wadankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba waxay ku leeyihiin madaxweyne soo dhowow oo dhowow jacayl ay u hayaan dalkan magaalada Hargeysa ee caasimadda ee uu ku yaalla qasriga madaxweynuhuna madaxweyne ku soo dhowow adiga iyo wafdigii ku raacayba iyada Soomaaliland iyo shacabkeeduba waxaan ku matalayaa inaan idiin ducayno oo sidaa u yeeshan magaca Soomaaliland ee doodaha adag ugu gasheen qadiyadan iyo dadkan iyo waxay rabaan in madaxweyne si kor oo idin ciseeya Ilaahay subxaanahu watacaala. Madaxweyne, calankan barakaysan ee towxiidku ku qoran yahay waxaa hubaala inuu burji iyo awood ku siiyo markaad hor fadhiisata adduunka. Calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay. Adna Alla, waxaan ku weydiinayaa in Alla kugu simo Soomaaliland oo la aqoonsaday. Madaxweyne soo dhowow, safarkaagu guul buu ahaa, guul aan la qarin karin buu ahaa. Calankan iyo dad kalehina waa kuwa korulooye haysta ee ilaashanaya insha allahu tacaalana intan iyo in ka badan oon maanta halkan inoogu iman ayaa guryaha dhexdooda ka luxaya. Madaxweyne soo dhowow.